kulanti wanaagsan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka dambaalka wararka qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyay shirka golaha wada tashiga qaran filas Soomaaliya oo qarka u saaran inay aqoonsato muddo-koroosiga maamul goboleedyada ee goor hore dhiggu ku daatay waxaan idin soo gudbin doonaa shuruudaha maamul goboleedyadu ay hor dhigeen Xasan Sheekh kulan la isku keenayo Cabdi Casiis Xasan lafta gareen iyo sidoo kale mucaaradka u sugan magaalada Muqdisho dadaaladiisu ay ka bilowdeen madaxtooyada iyo gudoonka baarlamaanka waxaan idin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyay lafta gareen oo wali ka meenmeeraya inuu la kulmo xubnaha mucaaradka wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya wuxuu la kulmay ugu dambeyntii mucaaradka Axmed Madobe maxay ka wada hadleen Fartaag iyo Cabdirashiid Janan dowladda shiinahuna Soomaaliya waxay ka hirgelinaysaa saldhig ugu weyn dunida islamarkaana militarigeedu uu ku tababaraya ciidanka Soomaaliya kaas oo yeelanaya dekad militariga Soomaaliya u gaara muuse biixi waxa uu xaqiijiyey in muddo kororsigiisi uu hirgelay sidoo kalena uu qabanayo doorashada ururada siyaasadda inta daawateen waa qodobada wararkeena daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhammaystiran subscribe sare janaalka furugare oo share gala bejkada waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena anna ku bilownaa shirka golaha wada tashiga qaran ayaa hoggaamiyaasha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu waxay diiradda saarayaan arrimo dhowr ah oo la xiriira xaaladda dalku ku sugan yahay iyadoo la jihaynayo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo sidii looga dhabayn lahaa baaqii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa Soomaali heshiisa hoggaamiyaasha maamul goboleedyada qaarkood ayaa keenay cabasho weyn oo la xiriirta in hay-adaha dowladda dhexe ee Soomaaliya qaarkood ay ku xadgudbeen maamul goboleedyadooda waxaana sidoo kale shirka hareereeyay muran iyo dood weyn oo la xiriirta arrinta Koonfur Galbeed saddex ka mid ah hoggaamiyaasha dowlad goboleedyada ayaa soo jeediyay dood adag oo la xiriirta in la qaado mas-uuliyadda dhibaatada ka dhacday Baydhabo iyo sidoo kale in la sameeyo hannaan dowladda federaalku ay kaga madax bannaanayso arrintaas kuna sameyn karto dhexdhexaadnimo iyo sidoo kale wada hadalla dhinacyadaasi iyadoo la tixgelinayo lana xiriirinayo xaaladda dalku ku jiro ayay sheegeen hoggaamiyaasha maamul goboleedyadu inaan la aqbali karin in 20 ruux oo ku dhimatay Baydhabo ay noqdaan kuwa la waayo mas-uuliyadooda cid qaara Puntland oo deegaankeeda dad horay loogu laayay Galmudug oo deegaankeeda dad loogu laayay Axmed Madobe oo eedeymaha dusha ka saaran ee laynta dadku ay yihiin kuwa tiro badan ayaa ah hoggaamiyaasha maamul goboleedyada ee arrintaasi shirka keenay si walba ha ahaatee filas Soomaaliya ayaa se waxay qarka u saaran tahay inay aqbasho ay aqoonsato muddo kororsiga ay samaysteen maamul goboleedyada iyadoo laga fogaanayo in uu meesha ka baxo xiriirka wada shaqeyneed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in la xakameeyo siyaasiyiinta iyo dhaqdhaqaaqooda islamarkaana dowladdu ay si hoose ula xaajooto cid walba oo loo arko inay xil ka doonayso maamul goboleedyada ama ay xasarad ka abuurayso waxay ka mid yihiin arrimaha kaliya ee xilligan la arkay lagula tacaali karo maadaama shanta dowlad goboleed ay guud ahaan ku gacan sayreen in la baabi'iyo muddo kororsiga Baydhabo oo dad ku daatana ay maamulka iyo mas-uuliyiintiisu doonayaan in ay xoog ku maquuniyaan mucaaradka kasoo horjeeda iyadoo tab dhaqaale iyo sidoo kale ta farsamaba la adeegsanayo ayay dowladda federaalku waxay u muuqataa in ay ka sii leexanayso waddadii adkayd ee qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda ay u biratumanayeen in maamuladu ay waayaan muddo kordhintii loo sameeyey maadaama dowladdii hore ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ee heer federaalba laga hor istaagay muddo kororsii waqtigaas ay samaysatay iyada oo sheegtay inay doorasho diyaarinayso balse xasan ayaa ku qasban markan inuu maamul goboleedyada tirtooda u raaco si uu u hirgeliyo laba arrimood oo kala ah hirgelka ballanqaadkiisii ahaa Soomaali heshiisa oo uu ka fogaanayo in dowlad goboleedyadu ay gacantiisa ka baxaan iyo sidoo kale in la gaaro yoolka fog ee xoreynta dalka kulan lagu dhexdhexaadinayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo sidoo kale mucaaradka oo ay hor boodayaan gudoomiye ku xigeenkii hore ee golaha shacabka Cabdiweli Muute iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka bilowday magaalada Muqdisho waxaana dhaqdhaqaaqyadaasi hoggaaminaya mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed isugu jirta lafta gareen marka uu yimid Muqdisho ayaa la gandaqabsaday islamarkaana waxaa laga dalbaday in uu yahay mid afduuban islamarkaana ay danaash kala duwan oo arrimaha Koonfur Galbeed awgooda ay u afduubanayaan siyaasiyiin saaxiib la ah muddo dheer
iyagoo oo ka dalbaday in uunan war ka soo celinin la kulanka mucaaradka. Madaxweyne lafta gareen ayaa qolkii hore yeelay, balse qaar ka mid ah mucaaradka ayaa waxay ku xireen la kulmidiisa sharuudo ay ka mid yihiin in madaxweynuhu uu joojiyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Baydhabo, in mucaaradka loo ogolaado in ay guryahoodii iyo goobihii ay ku haminayeen ama joogeen ay tagaan. waxaase madaxweyne lafta gareen uu ku tilmaamay arintaasi mid meel ku dhac ku noqonaysa ammaanka sugidiisa iyo sidoo kale nidaamka dowliga ee ka jira Koonfur Galbeed. waxaana xogtu tilmaamaysaa in mucaaradku ay ka galgalanayaan arintaasi maadaama kulamadan ay u muuqdaan kuwa gacan siin doona oo taageeri doona marka dambe qorshaha lafta gareen oo meesha looga saari karo in ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyadooda, maadaama filla Soomaaliya ay markan ku qasban tahay in ay maamul goboleedyada aqoonsato muddo kororsigooda oo ay tixraacdo, islamarkaana ay ixtiraamto muddo kororsigii ay sameeyeen xildhibaanada golayaasha baarlamaanka ee heer dowlad goboleed. weli lagama rajo dhigin in kulan la iskugu keeno, waxaana goor dambe ku soo biiray guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe ku-xigeenkiisa guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka iyo xildhibaano heer federaal ah. wasiirka difaaca dalka Kenya ayaa waxa uu la kulmay sida xogta aanu ku helayno xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe. Aadan Barre Ducaale wasiirka difaaca dalka Kenya ayaa la kulmay Cabdulaahi Ismaaciil Fartak iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo labaduba ah labada shaqsi ee sida weyn kaga soo horjeeda Axmed Maxamed Islaam. waxa uu ku wargeliyey in la joojiyo xasarad abuurka, in laga fogaado tallaabo walba oo dib u dhigi karta nabadgelyada iyo horumarka waara ee amniga iyo wadajirka Jubbaland. waxay soo hordhigeen arrimaha ay ka mid yihiin in Axmed Madobe uu kursiga u dhexdhigo bulshada, isla markaana uu noqdo shaqsi ogol waqti doorasho ay dhacdo, maadaama ay aqoonsan yihiin in muddo laba sano oo dowladdii hore u kordhisay goor hore dhammaatay. waxa uu sidoo kale labada dhinac ay isku fahmeen in la xoojiyo wada shaqaynta ciidamada difaaca Kenya iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka, kuwa deegaanka, iyadoo laga takhallusayo kooxaha xag jirka ee khatarta ku haya nabadgelyada labada dowladood. waxay lahu tilmaamayaan in ay sii soconayaan wadahadallada loona ballamay kulan saddex geesood ah oo ka qabsooba magaalada Mandera, sidoo kalena aakhirka lagu qabto magaalada Garissa, iyadoo kulamadaasi isdaba jooga ay noqonayaan kuwa xal loogu raadinayo xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland maalmihii lasoo dhaafay kaalo Smayd. dowladda Shiinaha ayaa waxay waddaa qorshaha hirgelinta saldhig weyn oo ciidan, kaasoo leh dekad u gaara militariga Soomaaliya. xog la helay ayaa muujinaysa in dowladda Shiinuhu ay hirgelinayso saldhig weyn oo ku yaalla aagga xeebaha badda cas iyo badweynta Hindiya, iyadoo weliba saldhiggan uu noqonayo mid leh dekad u gaara militariga Soomaaliya si loo xoojiyo quwadda ciidamada, loo ilaaliyo xogta, iyo sidoo kale ka warqabka shacabku ay ka warhayaan saanada ciidamada. Shiinaha ayaa la filayaa in uu ka hirgeliyo aagga badweynta Hindiya iyo sidoo kale xeebaha badda cas aagga iska qabtaan ee istaraatiijiga saldhiggan, oo si gaara loogu tababari doono ciidamada badda iyo sidoo kale kuwa cirka iyo dhulka intaba ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay doonayso in ay ku hirgeliso mashaariic lagu taageerayo Soomaaliya. Shiinaha ayaa qiimeyn weyn ku hayay muddooyinka lasoo dhaafay xeebaha badweynta Hindiya ilaa badda cas, isagoo weliba si gaara u qiimeeyay xeebaha Kenya, Soomaaliya, iyo sidoo kale dhinaca kale oo la xaqiijiyay in sidoo kale dalka Tanzaniyana ay saraakiishiisu tageen oo ay soo qiimeeyeen. marka laga soo tago in xeebta badda cas uu ku leeyahay saldhigga Jabuuti, waxay xukuumadda Beijing ay danaynaysaa saldhigga xeebaha badweynta Hindiya ee la socodka iyo isku xirka maraakiibta iyo sidoo kale saldhigyada kale ee ciidan ee uu ku leeyahay bariga iyo guud ahaan qaaradda Afrika. waxaa isha si weyn loogu hayaa tallaabooyinka ay xukuumadda Beijing ugu hiilin karto ciidamada Soomaaliya. ugu dambeyntiina madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka guuleystay mucaaradka isagoo hirgeliyey tallaabooyinka uu ku gaarayo doorashada ururada siyaasadeed ee ka hanaqaaday Soomaaliland, iyo sidoo kale inuu xaqiijiyey muddo kororsigiisii oo si dhab ah u hirgelay.
maalmo badan iyo muddo dheer ayuu ku taamayay inuu gaaro yoolkiisa fog ee ku aadan inuu hanto guusha ugu dambeysa ee ah in muddo kororsigaas uu dhaqan galo, balse ugu dambeyntii waa uu xaqiijiyey iyadoo saacado kooban kadib loo dareerayo doorashada ka dhacaysa Somalilan. Waxaa arrintan geed ku xiran iyo sidoo kale meel ka baxsan xayndaabkeedaba noqday kuwa ku sugan Cabdiraxmaan Cirro iyo Faysal Cali Waraabe oo weli ay ku taagan tahay mucaaradad ay kala soo horjeedeen muddada dheer ee uu sii shaqeynayo madaxweyne Muuse. Gudahan daawadintaas waxaa ku dhan warkoo kaaga imanaya dhammaadka wararka. Daawada subscribe saara jaranka follow gare oo share gare beeshana waa ku maadsan tahay daawashadeena socodka wararkeena qaybta hoose aragtidaana ugu reeb. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeya shirka golaha wadatashiga qaran fila Soomaaliya oo qarka u saaran inay aqoonsato muddo kororsiga maamul goboleedyada ee goor hore dhiiggu ku daatay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa shuruudaha maamul goboleedyadu ay hordhigeen Xasan Sheekh. Kulan la isugu keenayo Cabdicasiis Xasan lafta gareen iyo sidoo kale mucaaradka u sugan magaalada Muqdisho dadaaladiisu ay ka bilowdeen madaxtooyada iyo guddoonka baarlamaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeyay lafta gareen oo weli ka meenmeeraya inuu la kulmo xubnaha mucaaradka. Wasiirka gaashaandhigga dalka Kenya wuxuu la kulmay ugu dambeyntii mucaaradka Axmed Madoobe, maxay ka wada hadleen Fartaag iyo Cabdirashiid Janan. Dowladda Shiinahuna Soomaaliya waxay ka hirgelinaysaa saldhig ugu weyn dunida, islamarkaana militarigeedu uu ku tababaraya ciidanka Soomaaliya kaas oo yeelanaya deked militariga Soomaaliya u gaara. Muuse Biixi waxa uu xaqiijiyey in muddo kororsigiisii uu hirgalay, sidoo kalena uu qabanayo doorashada ururada siyaasadda. Inta daawateen waa qodobada wararkeena daawada kusoo dhow wararkaasi wararka.